munaasabad ay xilalka kula kala wareegaya nagaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee dhawaan wasaaraddaasi loo soo magacaabay iyo lagu qabtay gudaha xarunta wasaaraddaasi waxana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan intii ay munaasabadaasi socotay waxaa laga jeediyay hadal kala duwan oo la xiriiray dardaaran iyo duco loo jeedinayay agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale in la sii sagootiyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi wasiirka maxay dhahay saleeban iyo agaasimaha cusub oo yimid haddaan in yaroo kooban oo idhaahdo waa dhulii ciidiisu yimid dhulii ciidiisu yimid oo biyihii haysta maxaynu balaynayna dhoobo dhoobana waa barwaaqa uun marka intaas aan ku soo gabagabeynaya waxaan rajaynayaa inay noo bilaabi doonto insha allah bismillaahi kariim barwaaqo iyo bashbash khayr qabta waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee cusub maxamed yuusuf oo ah nin aanu shaqooyin badan intii aanu golaha ku jirtay isna uu joogay airborka nin aanu soo tijaabinay kartidiisa iyo hufnaantiisa weliba anigoo ka tirsanaa guddida maaliyadda iyo dhaqaalaha oo inta badan eegta qofkaasi shaqada halka uu kaga jiro sidoo kale waxaan salaamayaa jamaal waan isla u rajaynayo in ilaahay ku asturo xilkaa cusub ee loo magacaabay biyuhuna waa qaybta ugu muhiimsan dadku caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhinacyadaasun baa indhahooda ku sii jeeda caafimaadku biyuhu biyo la-aan waad ogtihiinoo nolol jiri mayso marka kaalinta ay ku jirtaa wasaaradda biyuhu waa kaalin lafdhabar u ah nolosha dadka wasaaradda biyaha hawsheeda ku dheeraan maayo mas-uuliyaddeedu waxa weeye markaynu miyiga marayno waxaynu aragnaa qof yaroo adhi la jooga oo caagadda biyaha sidaa leh oo biyo u baahan waxaa la doonayaa wasaaradda biyuhu inay ka jawaabto inanta yare adhiga la joogta gaadhiga biyo ka dalbanaysa inay halkeeda biyo ku gaadhaan runtii waa mas-uuliyad culus ummad ahaan dowlad ahaan ayayna saaran tahay wasaaraddanay gaar usii saaran tahay arrintaa waxaa lagu xaqiijin karayaa midnimo iyo wadajir iyo wasiirka agaasimaha guud agaasimo waxeedada iyo shaqaalaha oo gacmaha isqabsada sidoo kale inta ay munaasabaddaasi socotay waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay waxaa muhiima mudan agaasimo guud wasaaradda xilkeeda agaasimo guud maanta ad la wareegaysaa waxay leedahay himilo himiladeeduna waxa weeye inuu dalkani helo biyo nadiifa oo ku filan dadkeeda loo helo isla markaana kor loo qaado heerka tayo hubinta biyaha nadaafadda biyaha iyo fayadhowrka guud agaasimiyaasha iyo shaqaalahu waa asadka ugu ballaaran ee wasaaraddu ay leedahay insha allah waxaa idin rajaynayaa un wax xun wanaag mooyaane inaydan wax xun aydaan iga filin dadaalkaas iyo howlaha qaranka u haysaan wixii aan idinku dhaamo inuu idinku kordhiyo mooyaane insha allah waxaan jecelay ka dare inaanan noqonoon meel fiican insha allahu idan aan ka qaadi doono ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo aafmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha jamhuuriyadda soomaaliland saleebaan yuusuf cali koore oo sii sagootiyay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi islamarkaasina halkaasi ku soo dhaweeyey agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha jamhuuriyadda soomaaliland wasaaradda horumarinta biyuhu marka loo eego mas-uuliyad ahaan waa wasaarad qarankan u haysa mas-uuliyad aada u ballaaran mas-uuliyad aada u ballaaran oo marka aad dibadda ka joogto aadan runtii maskaxiyan ku dhammayn karin mas-uuliyadda lagaaga baahayay laakiin marka aad gudaha u soo gasho ee tuulo kasta iyo qof kasta xitaa individual maalintii malaha kun qof baa i weydiiya nooc su-aala oo ku saabsan biyaha haddaan laamiga marayo iyo haddaan gaadhiga saarana ma dhacdo wasiirada kale in la weydiiyo breshar noocaasa inay ku dhacdaa ma dhacdo ka ugu yara waddada markaan maraya waxaa laygu yihahdaa biyihii hargeysa goormay mara kaa kaftamayaa wuxuu igu yihahdaa galbeed baad u socod badan tahay wasiir xaggaana waa lagaa sugayay
waxaad garanaysaa biyuhu inay qof kasta oo bil aadana toddobada qof ee guri ka soo wada toosa toddobada biyuhu waa taabanaya. Haddaad waxaad ku cadaydo aroortii marka aad sidaa tiraahdo haddaad weydo sagaalka qof ee guriga joogaaba waa xanaaqaya. Xariir Maxamed Kowsaar, Star TV, Hargeysa.